gurigayga cadadkiisu dhamaaday leey arabiyay ilkii ala laygaga duubo allah waan leecayno mid cibaado lahaayo cabsidiisu yarayd iyo caasi laygu tilmaami maasha allah allah waan leecayno mid ruuxa dibaayo cidna aanu naxayn iyo caasi laygu tilmaami maasha allah allah waan leecayno bakhaylaan cidna hoyno laga soo cunno waaye cayr xun laygu tilmaami waa camuuda xabaashu allah waa igu ciriiriyay maasha allah cadceed way ka dadeena allah nuur cad ku soo xig maasha allah meeshu waa god cajiib loo wixii aad ka cabsooto weshu waa gad cajiib loo wixii aad ka cabsooto intaad cagta maasha laga sii cararayne malaa'ig soo cartamaysood indhaha mooda cadceed oo dubayaal culus qaaday waakii camalkiisu ka caabi waaye cardaaduqaa ka dhigaysaba codka dhiiba tidhaaye celinteeda su-aashana rabow hay canda dawlin carabkayga jawaabsano tawxiidkaan ku caddeeyo caynkuyay aan u sheego allahayow igu caawi oramaanka ugu ciiltir oo caafimaad igu saxiyo ciidankayga dulqaad maalintay cudug gaadho ee laysa soo celinayo ee miisaanka laysku cayuuqo ee runtoo laysku caddeeya ay cadaaladdu joogto cid kastood garanaysaba laga sii cararaayo cabsidu heerka ay gaadhay sakiirkiina iroobo dib yaay celiyaayo cimrigii laysiiya ciyaar buu igu dhaafiyo caynkan maan filanayniyo uu calaacal dhammaado naartuna soo cartamayso codkeedoo danab moodo iyo goorta gaysa cirkaa calafkaygii bislaaye kuwii caasigaroobiya cadowgii allameeye ciil ayaa ku garorayayaan cunaa odhanayso adaa caabihii doonan casiisow magan ku nool lagu ciirsanayaaye asfur ceebta islaamka kuwa si aan cadib maynba ee ku casuumanagtaada ee camal saalixa yeeshay ee darka xawdka cabaaya ee xuurarcaynta helaya ee rabbiyow cadhadaadiyo ka badbaaday cadaabka eed cafiday naga yeel subxaana rabbika.